الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أقسمها جودة وسارة دارما جودها. أقسمها جودة وسارة دوحة برشادة يساينسكا. مدحضة صدح دو وسارة دو دي كلا دوان ايها الكم فرددا. مدحضة الدولة دا هاوسي. هاو الوضعنا دا كسعودة هايدها عالمي غاية نلاشا غاية. غاية كميتة هايدة يونسف. كونسلتنكا. يا دمان كسوق بقلياش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنتي مانتا ومعلومين وفرحات إنه وضعاء إنه قوهل كنو تاقين فالديشن كا حقاهن أما بوغي رحن لو سمين ايو ما ملداد جنتا أما النظام كما ملداد جنتا سيرفيس كا رنتي وحاول مدسو سعوتي هراي نسكوغو نميد laga soo shaqeeyay maantana ee waxaynu gabagabadii iyo gunaanadkii baynu joognaa waxaanu ugu mahadcelinayaa dadkii ka soo shaqeeyay soo akhriyay wax ku soo biiriyay waxaan leeyahay runtii hagaahan ama buugyarahan amba manual kaleynu sameeynaa wuxuu wax weyn ka tari doonaa qorshayaasha kala duwan ee wasaaradaha iyo dawladaha hoose iyo hay'adaha inala shaqeeyaba sidii marqura ليسلا جان قاد لها خران اللوغو سعون لها إيادو قلو والباء تقانو واجبات كيدا إيا وحا اللوغة باهن يهي رنتي وحانو وناجين ايا تايادا شقادا لقبان ايو ايو وناجين ايا آدياد بانو قمهد علين ايا عدي كسو شقيسي لنا عاكلا وحان دون ايا انا وحير كاي داهدو رنتي دي وحاينو نهي ودن مدسو شقين ايي hay'adihii soo ay fariisteen waxaynu u baahanahay waxa la yiraahdo joogteynta ama sustainability ga mashruucan GBLG gu wuxuu wax weyn ka tarayaa ama uu tusaale u yahay inaynu wadan ahaan isku tashanno sida muuqata ama qaran ahaan inaynu isku tashanno sida muuqata wuxuu ku bilaabmay qaaraan ay hay'adaha caalamiga ahi ay noo keenaan oo yiraahdaan waxaan anu haynaa idinkuna wax yar ku dara wuxuu marayaa iminka inay yahay dawladihii hoose ay budget weyn allocate gareeyaan ama lacag ballaaran oo miisaaniyad sanadeedkiia ay ugu tala galaan gaar ahaan dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada budgetka ay dawladaha hoose ugu tala galayaan ama miisaaniyad sanadeedka ay ugu tala galayaan ay miisaaniyadooda ku darsanayaan ay wax kaga qabanayaan caafimaadka iyo waxbarashadu waxay qayb ka tahay inaynu qaran ahaan isku filaano oo inu inagu gacanta ku dhigno baahiyaheena aasaasiga ee dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada iyo social service-ka kalaba marka aad baan u dhiirigelinayaa runtii mashruucan oo aan u arko ama ده موقضي انو يهي مشروع من الدالة انا انو سيحو جنو قلبا وحيرا كدمان اي نو كدرنو سي اوغو دنبين تاو نوغضو مشروع ناجحا او قيب كا قاتا جوكتين تاام sustainability هاولاها ان عافماد ايو وحبرشو ايو social service كالا ايو ودن كي نو باعي اي رنتي تاسوا تاو مهم سن اما انو رنكرو وحالك اي نو سعنو وحن فيلا يا رنتي waxa jiri jirtay oo aad dhamaan idinkuba aad u soo wada joogteen hay'ad baa gelaysa meel ama isbitaal qaadanaysa lix bilood bay ka shaqaynaysaa cirku marayaa fankii baa ka dhamaaday baa loodhanayaa hay'addii baa baxaysa isbitaalkii baa xidhmay baa loodhanayaa intaasoo xanaaniye intaasoo isbitaalo xidhan ayaa jiri jiray nidaamkani wuxuu wax ka taray in uu basic service-kii uu socdo iyada oo dhinaca kalena uu kordhay dee budgetkii dawladda loogu talagalay in hawlaha lagu socodsiiya iminka ma jiraan u malaynaya iskuul xidhma iyo xanaano xidhanta iyo cusbitaal xidhma markay hay'addu ka baxdo hay'addu waxa ay keentaa contribution unbuu noqdaa qayb unbuu ka qaataa laakiin basekii dee waxaynu u baahannahay inaynu inagu ku filaano aada iyo aad baan u dhiirigelinayaa dawladaha hoose ee sida hagarla-aanta u fahmay nidaamkan sida weynna ugu daray miisaaniyad sanadeedkoodii 2023-ka lacag wanaagsan oo wax lagaga qabanayo basic service-ka oo ay ugu horreeyaan caafimaadka iyo waxbarashadu
تانا إن نكسي صعنا رجينا يا آدي آد بعد ما هتسنتين وان شركنا وان صورنا وين يا وحنا فيلا يا إن هاوشا هل كاكسي وضنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.